la socda awade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknoolojiyadda ee sanadka 2020 waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda ee Soomaaliland. Waa barnaamij xiiso badan oo ay ku tartami doonaan dhalinyar iyo aqoonyahan tiro badan oo ku kala guuleysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhalinyartaasi la siiyo hal abuurka la yimaada. bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadii ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknoolojiyadda ee sanadka 2020 barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoonyahanka iyo dhalinyarada kala duwan ee guud ahaanba gobollada kala duwan ee Soomaaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknoolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda iyo bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan jeclaan inaan idinku soo dhaweeyo qayb ka mid ah barnaamijkaasi. Baniyaadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii hubkee yuu kaga bogtee baaqin waa barashada dadweynaha baaqin waa barashada dadweynaha In la bahiyayo la ballariyaye balantenuwa boqol buga iyo qalin lagu baratama. Waxa barnaamijkan qayb la hadla ka qaadan doona xubno gudiya oo isugu jira aqoonyahan dhinaca ICT ga oo injineero badan iyo sidoo kale xubno ka socda iguna bahda ganacsiga iyo aqoonyahankii kale jaamacadaha. Waxaan u yeedhi doonaa oo barnaamijka si toos ah u bilaabi doona islamarkaasina halkan bulshada kula wadaagi doonaa xubnaha gudiga aqoonyahanka ka qayb qaadanaya barnaamijka tartanka hal abuurka tiknoolojiyadda. Waxaan u yeedhi doonaa ugu horeyn Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo ka mid ah bahda ganacsiga. Cabdiraxmaan ku soo dhow. Waxaa mar labaad aan u yeedhi doonaa injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah aqoonyahanka dhinaca IT-ga oo isna ka mid ah xubnaha gudiga halkan caawada ku kala saaraya. Waxaan isna u yeedhi doonaa injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah xubnaha ICT-ga ku takhasusay oo isna halkan gudiga ka mid noqon doona. Waxaa kaloo nuu yeedhi doonaa Dr. Caydiruus Maxamed Ibraahim oo ka mid ah bahda gudida oo isna jecelay inay la soo dhaweeyaan. Ugu dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa Professor Muwaarig Ibraahim R oo isagu ah isku dubarida iyo gudoomiyaha gudiga ee barnaamijka tartanka hal abuurka tiknoolojiyadda casriga. Ku soo dhow Professor R, aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahadnaqayaa sida diirran u soo dhaweeyeen xubnaha gudiga. Haatanna ku soo dhawaada CV-ga gudida kala saaraysa tartamayaashan waa kuma Mubaarak Ibraahim R. Mubaarak Ibraahim R waa gudoomiyaha gudida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa gudoomiyaha jaamacadda Badar. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil. Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada Masters ku qaatay Software Engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee shirkadda Sahal Technology Solutions oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliland ee bixiya adeega tiknoolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun. Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada Masters ku haystaa cilmiga Computer Science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqeynayay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknoolojiyadda ee shirkadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr. Caydiruus Maxamed Ibraahim. Dr. Caydiruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha macahadka IT-da ee
Umi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa waa macallin wax ka dhiga jaamacadaha dalka sidoo kale waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada Masters ku qaatay culuumta maamulka waa aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda Haasi Consulting Firm ka shaqeysa tababarka cilmiga hoggaaminta maamulka iyo sameynta istaraatiijiyadaha Cabdiraxmaan waa macallin wax ka dhiga jaamacadaha dalka waxaanu hore uga soo shaqeeyay hay'adda PSI waxaan si toos ah u gudagali doonaa barnaamijkeena tartanka halabuurka tiknoolajiyada ee casriga ah waxaan u yeedhi doonaa grupka Gees Developers oo ah walaal ka mid ah grupyada ku tartamaya tiknoolajiyada soo dhow Gees ee magacaaga saddexan magacay waxa weeye Saciid Maxamed Hussein waa tahay Saciid waxaad ku tartamaysaa grupka waxaad ka socotaa Gees Developers oo caawa ka qayb qaadanaya tartanka halabuurka tiknoolajiyada waxaad halkan ku haysataa 4 daqiiqo kaliya ayaad waxa sameyn doontaa presentation hawsha aad qabanayso iyo nidaamka aad u qabanayso adoo ka faa'iideysanaya waqtigaaga waxa jaalay in waqtigaaga toos aad u gudagasho waad bilaabi kartaa Assalaamu Alaykum magacaygu waxa weeye Saciid Maxamed Hussein waxa ka socda teamka Gees Developers waxa rahay team leaderka ama teamka hoggaamiyaha teamka sidoo kale teamkaygu waxa ka kooban yahay Cabdax Muuse Cabdi oo aasna mobile developerka ama software engineering iyo Abubakar Xasan Cilmi oo aasna software engineering iyo web app developer way systemkaygu waxa weeyaan systemka e-health ID card system aanu bixinay marka waxa uu inta focus ka saaraya qaybta caafimaadka waliba public sectorka waxa uu saaraya qaybta public sectorka way contact-ka ka problem statement ka software summary-ga scope-ka financial planning-ka way problem-ka halka aad idinka muuqdo si fiican baad arkaysaa ma filaya files-ka badani waxa isugu soo ururayaan halka file ee kaliya halka ka muuqdo way sheekada yar waa sheekeer oo ka dhacday wadankeena in yar oo 17 jir ilaa 10 jir u dhaxeeya ayaa waxa dhacday inuu ka yimid isbitaalka Burco ee weyn marka uu yimid isbitaalka weyn ee Hargeysa weyn marka waxa family-ga waxay uga sheekeyeen dhaqtarkii inay dawo u socotay dawadii lama ogeyn waqtigii ay socotay sidee u socotay dawadu nooca ay ahayd dhaqtarkii waxa uu dib ugu bilaabay dawo kale marka sheekada yar waxay ka dhacday marka magaalada inay ka dhacday marka wuxuu xalinayaa problemkaas uu xalinaya waxa laga tagayaa in qofkii laga helo isbitaal walba ama isbitaalada wadanka ku yaala dhaatadiisi laga helo iyo historygiisi ama historygi loo record gareeyay laga helo way software summary waxa loo sameeyay markii hore in wasaaradu ay gacanta wasaaradda horumarinta caafimaadka inay gacanta ku hayso sidoo kale waxa focus ka saaraya isbitaalada public ah ama isbitaalada ay leedahay dawladdu way daktarku wuxuu isticmaali ka doonaa insha Allah markuu doonayo inuu si fudud u helo data patient-kan information-kiisa history-giisa wuxuu isticmaali doonaa mobile application ka isticmaali doonaa sidoo kale for the emergency or critical cases ko kale wuxuu isticmaali doonaa mobile-ka way isagu scan gareeya ama ID card-ka oo leeyahay patient-kaas loo sameeyay isagu scan gareeya way marka waxa uu si fudud u heli karaa imka tusaale ahaan oo kale waxa dhici karta ama analogy yar oo kooban hayn soo sheego insha Allah waxa dhici karta in xaaladadu ay emergency case noqoto deetana isbitaalka loo la soo carraba suurtagal dhaqtarkani xog kama haya ama history hore kama hayo sida awadeed dhaqtarku markuu scan gareeyo ID card-kaaga keenu buu qoraya deetana card-kaagu ka qaadaya deetana dhaqtarkani si fudud ayuu heli information kaagi ama xogtaadi hore ee la ururiyo sidoo kale waxa uu heli karaa history-gi ama patient-kan history-gi laga qaaday treatment-gi lagu sameeyay diagnosis-gi lagu sameeyay anything patient-kaasi uu lahaa ayuu heli karaa taas waxa ay yareynaysaa in history-gaasi aanu lumin ee la store gareeyo oo mar walba oo patient-kaasi uu soo noqdo in waqtiga ama maxaa la yiraahdaa information-kiisa ama data-diisa in la helo waliba waxa laga helayaa isbitaal walba oo wadanka ku yaala haduu tago isbitaalka Burco data-daasi si yar fudud aad u heli kartaa haduu isbitaalka Buura ma tago ama ka soo ama kala saarado inuu tago aad baad maasantahay 4 daqiiqo ka dhanyihiin waxaan jeclahay in halkan waxa fadhida xubnaha gudiga
guddida la wareegi doonta inta waxa ka dambeeya hawshaada waxay gudageli doonaan in lagu qiimeeyo waxaan ka soo bilaabi doonaa waxaan ka soo bilaabi dhacbi waxaan ka soo bilaabi doonaa Dr. Idris waxa jecelahay waxaad si weyn ula socotay bandhig ay sameeyeen kooxda Gas the Progress maxaa qiimeynta aad aad ugu siisay intaas ee dhibcaha ugu talagashay tahay markaad qiimeysay qaabka uu soo bandhigay waxa lixdan aad ba maasan tahay waxaan ku xigsin doonaa engineer Farhan waxay noo sheegeen in uu leeyahay mobile app oo ay dabcan dhakhaatiirtu isticmaali doonto waxaan siiyey todobaatan aad ba maasan tahay waxaan ku xigsin doonaa isagana engineer Cabdirashiid oo jecel balsana qiimeynta ama ugu talagalay dhibaha ugu talagalay kooxda Gas Developers kooxda Gas anigu markaan qiimeeyay waxay la muuqatay todobaatan aad ba maasan tahay waxaan u yeedhi doonaa Buraale ama Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Buraale oo jecelahay qaybtii ganacsiga Balmar hawshaas hawl iibsamaysa ma tahay Cabdiraxmaan arugu waxaan siinayaa konton aad ba maasan tahay barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknoolajiyada 2022 waxa iska kaashaday isla markaasina barnaamijka wada fulinayay wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyada ee Soomaaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank si toos ah u bilaabi doona qaybtii labaad in su'aal la weydiiyo kadibna xubnaha gudiga ayaa ku wareejin doona bal in qof walba su'aasha uu hayo weydiiyo xubnaha Gas Developers Okay, su'aasha kooda la idin ka weydiiyay tooliska isticmaashe waxay noqonaa waxaan isticmaalay wax la yiraahdo web stack baan isticmaalay marka waxaan sameeyay database baan isticmaalay MongoDB ama file database baan MongoDB waxaan Dr. Cabdirashiid laba su'aalood baan ugu weydiin lahaa tiimka markii aad barnaamijkan hawshiisaad ku guda jirteen miyaad la kulanteen ama aad isku daydeen inaad kastaan dadka aad ugu talagashay inaad maxay barnaamijka ku shaqeynaya sida dhakhtarka Hargeysa oo kale ama maxay raaday dhakhaatiirta hawsha ku shaqeeya markii aan daatada soo ururinaynay waxaan la kulanay dhakhaatiir badan oo junior iyo senior balle oo dhakhaatiir aad u waaweyn su'aasha labaad aan idin weydiinayna waxa weeyaan sidee buu uga jawaabayaa markaad la kulanteen dhakhaatiirta sidee buu uga jawaabayaa baahidoodii miyay problemku xalinayni miyay idin la arkaan problemku xalinayo barnaamijka miyay faa'iidada aad arkaysaa problemku markaad eegtid haa wuu xalinayaa tusaale ahaan oo kale qof critical oo kale marka la keeno emergency oo kale inta badan waxa qaldamo kale qofkan patient-ka dhaato ama wax xog ah lagama hayo sidoo kale waxa waqti qaadata inta file-kiisi ama warqadiisi la baarayay waqti bay qaadata card care waxa ku yaala QR code ba ku yaala QR code care buu iska garanayaa deetna wuxuu helayaa personal information-ki iyo history-giisi oo isku xixiga oo history-gi hore history-gi ku xigay ki ku xigay insha Allah waliba xagga aan ku sii daray imisan aan kale anigoo xanuunsanaya baan u qoon dhaqtarka waxaan tagay Hargeysa diagnosis iyo hawlaygi waa laga dhameystiray deenna imisan aan kale aniga hadana waxa ugu timaa hawl baa ugu timi waxaan tago kale burco kalan tagay the same thing ba hadana waxa la helaya dhaatadeedii baa la helaya marka waxaan oran karnaa imisan aan kale qofkiiba isagu helaya yaani taras uu helayo belongings uu dareemayo inuu qofkii yaani xogtiisii laga warhayo iyo caafimaadkiisii laga warhayo way sidee noognahay deetadu waxa la yiraahdaa waa saliid cusub is the new oil way ka qaalisan tahay lacag iyo dahab iyo wax kasta sidoo kale patient data waa very sensitive marka sidee baa la idinku aamini karaa xogtii bukaanku inay systemkeena ammaan ku tahay oo aan si khaldan loo isticmaali karin waxaan sameyn doonaa insha Allah training-no ayaan bixin doonaa qayb security-ga oo kale ah marka ka caawinaysa imika dhakhaatiirto kale waxaan siin doonaa training-kan ugu dari doonaa insha Allah in deetadaasi looga faa'iideysto sidii loogu talagalay insha Allah sidee buu system-kiinu u ilaalinayaa xogta ammaankeeda system-ku wuxuu ilaalinayaa
certificateskii loogu talagalay oo kale SSL certificateskii oo kale u leeyahay sidoo kale dhaatadan userka waxaan u sameeyay role is baro sameeyay adminku isaga ugu sareeya ama isaga ugu madaxa marka qofku doonayo inuu ka saaro isaga ka saaraya sidoo kale wuxuu leeyahay status wax la yiraahdo tusaale ahaan inuu kale userka waa suspend garan karaa waana waxaad ku sameyn kartaa pending baad ku sameyn kartaa sidoo kale active note ka dhigi kartaa marka security ahaan aad buu fiicay yaa idin qabil sanin security teamkiina marka la eego teamkayga apocryphal oo qabilsan insha Allah ma taskareysan systemkiina inuu leeyahay godoloolooyin oo la jabsan karo salaam horta waanu ka eegnay oo imigsan kale waxaanu even hata tijaabinay chase web talk ban waxa la isticmaalay salaam kale marka even hata waxaanu isticmaalno kale imisan kale qofkii imisan kale imisan kale aan role u hayn imisan yaani uga doktor kale isaga xaq u leh inuu kaliya uu isagu arki karo yaani beeshinka iyo macluumaadkiisa uu soo galin karo qof kale isagu uma xaq leh inuu isagu ku inta ku taxalqo arintiisa sidee ba regionska kala duwan ee Soomaaliland ay dhaqaatiirtani sabay access ugu heli doonaan systemkeena waxa igu helaya imisan kale anigoo ah doktor oo ka hawlgala dhaqtarka isbitaalkaysa ma arki kale region kale wax kale iga maqan ma arki karo way role kayga aniga iid waxa ku dictate gareynaya inaan xaqan uu anigu aan arki karo wixii activity-geeyga ka socda intayda dhaqtarkayga kulli software application ka sameeyo asatiib oo soo saaro waxa jira platform markaas application sameeyo ugu wada qoro platforms ka maadisay sidii kulli application horta halka communication ka waxaan isticmaalay Skype ka iyo WhatsApp ka isticmaalay sidoo kale GitHub ka ayaan aad u isticmaalay ama version control systems ka waxyaabo la yiraahdo aad baad fahamsan tima filaya GitHub ka ayaan ku soo bishkareen jiray mar walba saddexdeeduba sidoo kale waan isku access gareen barnaamijkan aad samaysay ma tahay laga soo eero inuu business yahay ama lacag samayn raadada gudiga ku wado waa maxay business model waa sidee uu isee yahay halka waxa idin ka muuqda filaya system financial planning kan u sameeyay marka system expenses ka ama system ku expenses ku kacaya waxa weeyaan oo domain name ka loo iibiyo cloud storage ka loo iibiyo MongoDB ama database ka isticmaalayno sidoo kale system installation ka iyo training kan bixinayno hardware iyo equipment ka isticmaalayno marka budgetka overall budgetka technical development marka xitaa ku darsanay overall budgetkaygu waxa weeye 7000 iyo waxaan isku soo fariisineey 7000 iyo 400 waxaan system profit ka ama system kan profit ku sameeyo target number ka population kan ugu tala galay inay AD card ka qaataan halkii sano waxaan qiyaas target kaas waxaan ka dhiganay 400 qof marka AD card-ka waxaan ugu talagalnay inaanu dadka bulshada booynta Soomaaliya inaan ka siino $2 oo lacaga marka $2 ayaan ku dhufanay 400,000 qof marka waxa $2,000 ayaa soo baxay marka waxay noqon kartaa isbitaalkii faa'iido ayaa noqon kartaa iyo wasaaradiiba su'aashu waxa weeyaan ma xafiis ba faranaysan oo dadkii tiri la daanbay kaarka tiibsanayaan ma hospitalada ka fiibidaya yaabiir hospitalada ka fiibidaya dadka iyo dadka way system kan waxaan markii ugu horeeyay ugu talagalay wasaaradda caafimaadka wasaaradda horumarinta caafimaadka marka waxaan ugu talagalay wasaaradda horumarinta caafimaadka inay siiso bulshada weynta reer Soomaaliya oo anagu waxaan ugu talagalay inaan ku wareejino wasaaradda caafimaadka marka kaararka waxa iibinaysaa wasaaradda caafimaadka iibinaysa insha Allah marka wasaaradda caafimaadka ay ku iibinaysaa wasaaradda caafimaadka ayaa waxaan ugu talagalay bilaash ba ku seenaysan marka saarada caafimaad may halkan system technical and development halka ku sheegay oo si fiican baad arkay sabab filaya 3500 ayaan ugu talagalay gacantayda inay gasho oo wasaaradda kaga iibino insha Allah
May what software could see the way creation and maintenance bully. Work a software engineering tie, why not Labadaba at Samaiso? Why not create Gresumar Corosa? We he at Samaiseno in a theater. Work a cinema ugometego, you know, system can summon had the heta idea, and even more well, but the actor kisa, support kisa, and Nagascale. In Makutalakashen, we said that Salahan of Matka, Edan Hainet Kives and Salahano Kale private sector key. And waxa jira wadamada jaarka ee wasaaradda caafimaad bay leeyihiin isbitaalo ay leeyihiin ee maskaxdiina ma ku jirtaa inaad ka balaarisaan ee haayo ee madama public sector kan ugu tala gal waxaan doonaynaa inaan isbitaalada dawladda aan kor u soo qaadno ee waxa la yiraahday faa'iidada ay leeyihiin ay dadkuna ay jeclaadaan public sector ka way wad aragtay inta badan private ki umba inta badan dadku wartay laakiin marku beeshinka arko in la diriyeelayo oo daatadiisi lahayo oo historygiisi lahayo waxa public gino wuxuu sameeyay ku dayasho sameeyay markaas systemka waa la wadaa kara systemka ee publicana waa laga yibinaya insha Allah targetkayga wuxuu yahay in wadamada jaarka insha Allah iyaga laftirkooda aan ka yibin insha Allah ee saaxiibada dambaysa waxay tahay $2 anigu salaahan qof shakhsiya baan ahay ee maxay macnaheey sameeyaysa inaan kaarkiina iibsado oo $2 siisto ase marka $2iga siiso miyay jirtaa sanadkii in la soo celcelinayo aan marar dambe la cabku bixinayo isoo waa hal barbaan iibsanaya waliga waan isticmaalaya si fiican baa ku fahmay kaarka waxaan ugu tala galay dhabarkiisa waxa ku yaala 2 sano ay ku expire garoobaya way sidoo kale faa'iidada adiga kugu jirta waxa weeyaan kaarka yar waxa ku jirta xogtaada weed ka duwan tahay qofka kale ee history loo record gareen kaarka yar waxa ku jirta xogtaada mar allaala marka timaado isbitaalka qofka ugu horeeya ku garanaya marka ugu horeysaba oo markaba dhaatadaada iyo information kaaga helaya sidoo kale emergency go kale ama critical cases go kale horeeyay ku sheegay qof waxa dhici karta inaan la ogeyn xanuunka haya ama wuxuu yahay sometimes waxa dhacda in dawo qaldan la sida awadeed kaar ka yare la siinaya wuxuu ka caawinayaa in qofka isla markiba la yiro historygiisa iyo dhaatadiisa way su'aal yar oo taadaba socota sadex course ba jira for deployment cost tabaan waad samaysan setup cost oo ina system ki setup gareysan oo kharash ku kacaya iyo maintenance cost wasaarada ma waxa jira wax license fee ama maintenance cost oo aad sanadki ka qaadasan horta waxaan ugu tala galay systemka maadaama aan dayactirno on wasaaradan ka iibinay in aanu sanadki inta domainada hostinada loo iibinayo database-ka intaasuna in lagu soo dalacay insha Allah idinku kharashkiina marka xageed ka keenaysaan ila staff bad leedihiin running cost bad leedihiin marka dad markii hore wada qaadateen seebaad staff kiina lacagtooda yaa bixin doona iyaga waxba ka qaadayn insha Allah waxaan ugu tala galay inaan anagu gacanteeda ka bixino marka ugu horeysa okay namaasim asiraciye waliba aan systemka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay waxa kamid ah insaanka kale xanuunada kale aan waxa la helaya meel ay regionada ku bedeen meel ay ku bedeen marka waxa ka faa'iideysan kara insaanka hadii kale research kale hadii la sameeyo kale in waxa ku laga faa'iideysto kale walaalada imka gobolka noocaas ah xanuunkaas ku badnaa gobolka noocaas ah xanuunkaas ku badnaa oo saaradii ka faa'iideysato si fiican baad fahantay ma filaya in region walba loo gaado xanuunka ku badan rag iyo dumar keeba u badan xanuunkaasi iyo waxyaabo la midka inta badan in ka caawino halka waxa marka waxa la yareyn karaya xanuunkaas waxa wasaaradu ogaan karaysa xanuunkaasi waxyaabo ka yimaado marka as researchna oo looga faa'iideysan karaa admas barnaamijkan ayaa wali ku gudbi jirnaa tartanka halabuurka tiknoolajiyada casriga waxaan ku wareejin doonaa xubnaha gudiga qiimeyntii ay kala baxeen su'aalaha si qaabka ugu jawaabeen dhalinyartaasi iyo halka ay gaarsiisan yahay hankoodu in aan baldib ugu noqdo xubnihii gudiga ahaa waxaan ka bilaabi doonaa dheer cabdixeed Cabdiruus baan eegi doonaa bal intaa uu siiyey ku qiimeeyay kooxdaasi markuu dhageystay jawaabahoodii haddii uu ku qancay haddii kaleba Cabdiruus maxaad u qiimeysay qaabka ugu jawaabeen iyo prestige-ka oo kaaga baxay sham markii hore lixdan baa sameeyay shan baad ugu dartay aad baad masashanay lixdan waxaan ku xigsiin doonaa farxaan todobaad markii hore maxaa siisay markii hore wali joogay
ولي تدوات هاي بتاعي أنت حكومة تكرين إنجنيير روح نويرد لنا عبد الرشيد مركان أجي سيستم كود أو كومبوننتس دورة كقابن فيد الجود وكان يفهم كيف كقابن لبيت تطوات لبا لبا نقول دي لبيت تطوات لبيت تطوات هذا هو محسن هاي أقول جديد وأنا بلسانة هو كدري أنا أبو شنبر أتنوع على هرسي وح كدري شن مركو ركض تبعت هاي نيد يمكن شن شن يكتن هذا هو محسن هاي أدبنا تكون مهنا قيا أدبنا شل يلسي بيسان شو هذا daawada yar intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa qayb ka mid ah barnaamijkeena tartanka halabuurka ee tiknoolajiyada ee sanadka 2022 waxaanan ku kulmi doonaa qayb kale oo xiiso badan balse ka hor waxaan idin ku dhaafi doonaa barnaamijka loo kan lamida ka hor inta ku kulmayno waa baahda kala duwan ee barnaamijka daadinaysa hawlwadeenada suuqaadii isku dubaridka iyo hawlwadeenadii guud ahaanba mas'uuliyiinta kala duwan barnaamijka qaybtooda ilaa assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh bani aadam kuba Logisi hore wuxuu baahi qabay barashiyo bubke yu kaga bogte baaqin waa barashada dadweynaha baaqin waa barashada dadweynaha in la baahiyo la ballaariyo in la baahiyo la ballaariyo